لغتها يرساو قاض قالو فريق ما كان في لا غورو لوغو ساو فيها ور فلسطين وانا في غورو عيو لوغ صالح ما لبا عيد ولا الهو مدحوينا جمهورية سومالان موسى بيها عبدي أو قطب لنا هاي بدن تابنا سكتي دي قزر جمع دحتوية سومالان هبين ما دي حالي أسي أو لوجود بالدقي صدن قوري دي كسو ركتي مركي دولة سومالان حرني ما دك قادة تي دولة دي وهو قامين يي كلي قتل اسكي معانك كهاي محمد سياد بري أيا وحو مدحوينا سومالان موسى بيها عبدي وصيغ هذا قوه هالله وينكا يقر درال وقايا شعب كفلسطين وحانوغو باقين لتوتي علادة يديك كبت هذا نيفوتي دي دولة هديد مدقي حالي إني هو istaagan gardarada iyo xasuuqa lagu hayo maatida iyo sidoo kale to shacabka falastiin arinta maanta ka taaga falastiin Soomaaliland falastiin waxa ku dhacay aad iyo aad ay wax u tahay tamarta iyadu maanta waa duco hii qalbiga ah iyo hii duco iyo hii dadimo iyo ku islaamnimo iyo ku aadnimo la taagan wala garab taaganna waxaanu baaq dheer ugu sheegayna anagu oranayna caalamka shanta dowladooda ka tariya caalamka eele diidmada qayaxan kuwa ugu tuweyna taageeraya waxa ku dhacaya dulbiga ku dhacaya shicibka iyo aqoonta iyo maatada falastiin war waxaan leenahay adduunku sidaa ahaan maaye waa waajib idin saaran ee hala badbaadiya maatada iyo falastiinta loo xoog sheeganayo caqli maaha labada dhinacba waxa joojiyeen nin la baabinayo iyo nin kila dira lugta yar saw qaadnaa fariq marka neef kala gowraco lugu saw qafiya war falastiin waa neef dowlad ayo lug saare ma laba ciidan la ilaahay ka wadiga hadaa looma arko dowlada awood leh dibada qayaha carabka arinta ku dhaadheerayo xilku idinku ka saaray yahay taariikhdu ay ka aharmayso dhaxaad uu isbedelay arinta falastiin waa qadiyad aad iyo aad u badan qada shicbaha waa ka xornahay waa la soo duceynaa Soomaalida hanu walaato ha jirto hamsa darha وراك التلفزيون كما تحبنا ستار هرجيزا حول هذا العجوه حرفضها علمي كوري وهنان كحرن ودق دقيح القدشدة حصل شدة أمانة حقيقي ذهب شيل باكو عنا قدر شدة ذهب شيل كه العقد هذا يد ذهب ديجا ونسول نقل كاتكون وريد الباب كيس تشوجنا أير فرينت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سمتل بان حساب تفرني حرفضها وحصوصار حنان كي بلشدة حيركون إسلام يو ما أنت كوه حسليه diga lacagta hada dahabshiil bank international kufro dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xira account kaaga dahabshiil bank international adiga casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel waxaad adeegay dahab lacag ugu diri kartaa account-kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toos ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account-kaaga Dahab Shield Bank International ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal SIM card-kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahab Shield Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteenu waa Dahab Shield Group